wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xaaladooda ciidamada dawladda ay howlgalka ay ku fuliyeen duleedkaasi bardaale ay ku dileen rag hubaysan oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan deegaankaasi. Ragga la dilay ayaa gaaraya 4 ruux, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, waxna ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ayaa tilmaamay raggan inay damacsanaayeen inay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada dawladda ay ku leedahay deegaankaasi bardaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa carabka ku dhuftay inay ka hortageen weerarkan isla markaasina ay khaarijiyeen 4 nin kana furteen hubkii ay wateen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhankaasi kooxda Al-Shabaab ee ku aadan toogashada loo geystay 4 xubnood. Inta badan dagaalyahanayaasha Al-Shabaab ayaa xilliyada habeenkii ah weerar gaadmo ah ku qaada saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada hurinta ayaa dhunkooda muddooyinkii lasoo dhaafay, kordhinaya howlgallada ay kula jiraan dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi Al-Shabaab. Xamse Dabare, Star TV.